حقاً حقاقي كهرية حرسي باكني الله بقارب وكحرو حقيقي كم عدي ويحسوي مرضي إنه حرو حقيقة دي كده هذا إلا يا مركز والله أنا قاعد بادي سلام عليك استاذ زنداك جبتها هل كنا قد ضمن انسان وجنك يحيى هذا ادي ان حتى جنك وحشطه يحيى كلها رادين اوكي يحيى انت كاو هذه انا ان اد بادي سلام عليك انت سدواده ولي با سفيا سدواده ان مقال كما انت ايش قد بينا وحواي اد ودنت ان سؤال يو جوابه ان سؤال اديك سويديسن يو ولي با اسل جوابه اني ان اديك انسان اوكي هادي لا يا مركز انا اصلا وصلنا قرانتي لكن انت سؤالي هنا هو ذا جليل ان اصور وكراست ان انت سؤالي هنا ان هو ذا جليل ان وحي مدي دونا ان وحان سمين دونا هذا لا اخذ كو هذا دونا دغيستا هذا لا اس ان هذا كو هذا دونا هدي اد حسستي كومنت بوس سو ان انا دمستر تنشطي هدي اد مستر ويسنا هذا هو كسر مع السلامه ديارته مننا اوكي هذا بلا ready انت جاهز نعم اوكي حقاقي كهريه حرسي باكني الله بقرب وكحرو حقيقي كم عدي ويحسوي مرضي انه حرو حقيقه دي كدوا الى امرك والله انا والله انا ان هدي احسستك كومنت جو هوس كوسو قر ان هلكي كوم غشه يا هذا صحي هذا هو كسد الى امرك aad baan isla baa een muqaalkana si guud galeena arayay kala taadin haayo iyo xayisiis kala taadin haayo buu u jira adduu ka sa qarta dhaxaasna idin tusi doona laakiin su'aalina hadduu guud galeena een su'aash kuwad ee barnaamijka sida su'aash kuwad waxa soo wadiyay ajabsan official waxa uu dhahay anigu ka xun inaan si public ah ku weydiyo ayaan hadana ku weydiinaya maxaa marna uga hadli laadahay aabe haduu dhintayna aan u wada duceynay magaan muqaaladada dhamaan waan daawaday waligay adigoo ka hadlaayo kuma aan arag ama macna adigoo soo hadal qaadayo kuma arkin een ruanti waxa kuma santay su'aashada sidoo kale badan aad ii weydiisay een laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay aabe anigoo yar ayuu dhintay ilaahay uu naxariisto waxa uu naga mudan yahay waa duco oo kaliya insha Allah بحرجنا إلهي إنه من حرم استوى جنة الفردوس هذا هو ما صرت سؤال هذا فروح لبطن أتوقع صار سؤال شحته برمج ماهر أمين السلام عليكم سعيد from مغديشو وحن كويدينا يا هذا ما حاكو قرشيسا هاي إناد أتكتت مسه إن أيادك هو إمادو أنك وحن ربنا فيديو إنكو أرجنو and رأنتي وكم ما صرت سؤال هذا لكن وحن أي قرشيسا هاي إنام أتكت laakin hadda ma ahan oo wax ayaa ii dhiman aniga gool iiga goolheega ayaa wax ii kaldimay yihiin insha Allah hadii aniga hooshiday ii sii dhamaato hooyo waan la kulmi doonaa oo yaani waxaan kala xadidayna waxa ay tahay hawadin way iska xiran tahay yaani problem kala noo soo jira laakin insha Allah waxaan rajaynayaa in la kulmo oo aan aad ayaan u jeclaa inaan la kulmo doono insha Allah mar kuma soo tashay insha Allah shaash ay tahay barnaamijka سؤال شعته وح أسوي ديسة إن مقدا علي إن كو ما جعش هاي إن تماضه هو يقفن كأي هرجيسة إن رأنتي ها صوته أه هرجيسة هرجيسة هذا يجعله وحرجينا مالهم إن أنا ما بعرف دمان هل هرجيسة هذا ديسة لما ملك تدل ده أكتوبة سؤال شعته أي ويديسة أي وح أي تحي خيو معان نجوا خيو ويفي عنده الحمد لله سؤال سدحت أي ويديسة هذا وح أي تحي ما حكش خيسة أنا كم مشكلة هذا يوم ما صدق سؤال شئك إبرام عشان وحي ويدية هي عبد الرحمن كرامو
waxa uu dhahay asalaamu calaykum yahay waxaan jooga hargeysa aad baan salaamaa dhamaantina su'aashaydu waa sidaa magacaaga uu saddexan magacaygu saddexan waa yahye muumin warmeere okay yahye muumin warmeere sida facebook ay u qoran wuxuu dhahay su'aashii salaamaad waqtigaada faraaqada maxaad qabataa waqtiga faraaqada adiga ayaa ku diidan qabtaa sida ahad u jeedaa kaleeto su'aashii saddexaad oo isu weydiiyay ayaa ah waxbarashada ilaa xageed ka gaartay waxbarashada ilaa dugsiga sare ayaa dhamay jaamacadda waa bilaabay laakiin ma dhamaystay okay su'aashii ugu dambeysana waxay tahay ma shaqaysaa maya okay su'aashii waxaa soo weydiisay gabar lagu magacaabo iqraa 14 ayaa ugu qoran waxayna dhahday abowe waa musalaamay salaan kadib walaashayda yar ayaa aad u taageerta waxaan joogaa maleysiya ma jeclaan lahayd inaad la kulanto jawaab wacan hormar wacan ayaan ku rajaynaa run ahaantii aad u maasan tahay walaashaada haddii ee maleysiya joogto waa la kulmi doonaa oo waan is arki doonaa insha allah aadaa usalaama walaashaa ka yar ayadana adigana aad baan kusalaamay waan ku maasan tahay su'aashaada iyo weliba sida quruxda badan aad fikirkaaga usoo gudbisay su'aasha ee barnaamijka jamiila cabdullaahi ayaa su'aashan soo weydiisay jamiila waxay dhahday waan ku salaamay marka horeeto yaxya hantar su'aalaha weydiinayo waa shan su'aal okay su'aasha koowaad mustaqbalka dhow maxaa ku qorshaysan su'aasha labaad mustaqbalka dhow waxaa ii qorshaysan mustaqbalka naftirkiisa horta la ahayo goormo imaana mustaqbalka waxaa ii qorshaysan waxyaaba badan inaan habaysto oo aniga qaasiya ah sidoo kaleeto su'aasheeda labaad yurub inaad aado ma rajeynaysaa mise maleysiya ayaad joogi doontaa waa rajeynaya okay su'aasha saddexaad ma jeceshahay inaad hooyo xajka geyso absolutely ha yacni taas waa lahaa waa jecla ma jirtaba qof aan jeclan hooyadiis inuu xajka geeyo insha allah waxaa rajeynaya aagee doona su'aasha afaraad hadafka nolosha ka leedahay muxuu u yahay hadafka nolosha ka leeyahay waxa waaye hadafka qof walba u leeyahay oo in aan noloshiida horumariyo familigeeda noloshoodana qeyb ka mid ah ama haddii aan awoodo kulligooda inaan horumariyo su'aasha afaraad ee ahay taas su'aasha shanaadna waxa ay tahay soomaaliya dib ma noogu soo laabanaysaa aad iyo aad waa rajeynaya soomaaliya inaad kusoo laabto oo weliba qorshahayga ayay ku jirtaa laakiin xilligaas ma dhigi karo hadalta okay su'aasha xigta ee barnaamijka su'aashan waxaa isoo weydiiyey ismaaciil subeyr waxa uu dhahay asalaamu calaykum yaxya hantar marka horeeto waxaan kugu hambalyeynayaa hooyo helitaankeeda su'aasha ku weydiinayana waxay tahay youtubekee ama youtuberkeed ku dayataa ru'aantii hadda ma jiro youtube waxa uu sameeyo ani aan sameeyo oo si toosa aan ugu dayado laakiin way jirtaa youtubero aan jeclahay qalabka ay haystaan inaan helo ilaahay wallahi ana insha allah waa rajeynaya inaan helano adigan ila hadda qalbkiina oo soo socda laakiin hadday soo tagasho aad iyo aad su'aasha xigta uu weydiin waxay tahay xaggee waxbarashada ka gaartay inaad iga jawaab doonto ayaad la rajeynaysaa waxbarashada run ahaantii dugsiga sare ayaa tagay okay dugsiga sare okay su'aasha xigta barnaamijka isna waxaa isoo weydiiyey soomaali tiktok official wuxu oo dhahay assalaamu calaykum saaxib yaxye waxaan kala soo hadlayaa muqdisho brother su'aasheeda aan ku weydiinayo ayaa ah kow saaxib ma rabtaa inaad adduunyada wax cusub aad kusoo kordhiso haa waan rabaa inaan wax cusub aan kusoo kordhiyo laakiin waan rajeynayaa in ay ii suurtageli doonto okay su'aasha labaad uu weydiiyey waxay tahay ma jeceshahay in ay dhalinyarada soomaalida ay kugu daydaan absolutely haa waa jeclahay waana rajeynayaa laakiin qofba qof markii uu ku dayanayo qofkaas waxa uu sameynayo in uu asagana wax la mida uu samayn karaa ama meesha uu joogo inuu joogo aa rajeynaya laakiin waa rajeynaya inay ugu daydaan waxaan rajeynayaa haddiiba dhalinyaro ay ugu dayanayaan in anigana aan wax fiican sameeyo si iyagana wax fiican ay u sameeyaan okay su'aasha xigta uu weydiiyey ayaa haddana waxa ay tahay farxad maxaa ku farxad geliya runaantii waxyaaba badan oo hadda aan soo koobi karin sidoo kaleeto su'aasha afraad waxaa waaye farxad noocee ayaad ku qabtaa maleysiya alxamdulilah maleysiya farxad caadi ayaan ku qabaa oo normal ah waan iskaga faraxsana masha allah aad ayaan ku salaamaa saaxiibkayga sida qorta badan ah su'aashaiyo fikirkaaga aad iga soo dhigo ma raba inaad barnaamijka kusii dheeraado su'aasha ugu dambeyso okay waxaa soo diray bakar mucalim waxa uu ahay brother yaxya hantar su'aal ma qabo keliya
waxaan kuugu hambalyeynayaa maadaama hooyo dib aad isku heshay, waana kula murugusanaa maadaama intaas oo hooyo aad kala maqneydeen, marka soo dhigtay inaad hooyo heshay. Wallaahi farxada tareen waxaanti brother aad ugu maasantahay sidaas oo kaleeto dhammaan igu xirnay aad farxad u dareemeen, waana maasantahay fikirkaaga iyo dareenkaaga aad isu gudbisay. Maanta waxaan soo gashay qof aadan kaaga mahad celinaa walaalkayga. Thank you very much. Si kastaba ahaataba waxaan ku soo gabagabeynayaa xayeysiiska ugu dambeeya barnaamijka. Okay, ila socod. Waxaan xayeysiinaynaa maraq digaagga Jumba. Maraq digaagga Jumba. Maraq digaagga Jumba cuntadii lagu daraa cusbada waad kama maarmi. Cusbada waad kama maarmi, hilibna uma baahnin. Misku fiicnay laakiin waan isku dayayay xoogaa. Waxaan jeclaystay in adiga aan qayb ka mid ah waqtigeeda la qaato. Waana ku maasantay runaanta sida quruxda badanaa barnaamijku daawateen iyo jaalihiina aad isu gudbiseen. Aad baad i salaamaa dhammaantiin meel kasta dunida ku jirtiin. Waan ka gaari waayaa su'aalaha dhammaan sidiina soo akhriyay, laakiin qayb ka mid ah ayaa soo akhriyay. Waana ku maasantaa fikirkaaga iyo dareenkaaga quruxda badan aad isu gudbisay. Hadda waa kasa waa walaalkiina Yaxya Hantar oo idin leh. Ilaahay ha umarkiisa. Aad baad i salaamaa. Maca salaamaa.